gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee ku maqan dalka dibadiisa shirka jaraa'id ee saxaafadda kula hadlay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqan magaalada inay yimaadaan media dhamaawa salaamantiin ee waxaan maanta idinku yeeray shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan u sheego maadaama hawl muhiim ay noo taalo kale faldigii baarlamaankan uu furmay arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow meel kasta ay joogaan inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaadi fasaxii uu lahaa aniga oo ah kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha leh inay u yimaadeen xildhibaanada maqan waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa laakiin in ay ilaaliyaan haybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan shaqadoodana ay u gutaan sidii xeerosaadka uu qabo iyo dastuurkaba iyadoo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay hebel aan necbahay midna aan la dhahaynin ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka hadalka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa imaanaya xilli lagu balansan yahay in cod loo qaado mooshinkii ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari 24-ka bishan aynu ku guda jirno Maxamed Mahad Maxamed Yare Star TV Muqdisho